baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dawladnimada waa midka nagu dhiirigeliyay inaan ku aamino hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dawladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dawlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiina sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulay, waxaan dhexda aan u xirannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqeynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarino hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka. In la saxo doorashooyinka ay noqdaan doorashooyin hufan, cadaalad ah, lagu kalsoonaan karo, natiijo wax ku ool ah oo keeni karta qarannimada Soomaaliya ee dowladnimada inay hore u socoto inay ka soo baxdo. Laakiin nasiib darro, wixii dhacay shalay waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga xumaado. Ra-iisul wasaarihii loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto, in la isku dayo si sharci darro shaqada in looga qaado, xafiiska laga xirto, loo adeegsado awood ciidan, waxay noqotay arrin runtii aan la filaynin, aad iyo aad u xun. Taas marka waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed meel joogaan bay adduunkaba inaan aad iyo aad uga xunnahay, ayna tahay tallaab aan sax ahayn, ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada. Intaas markii aan ka gudbo marxaladda hadda la joogo, waa marxalad aad xasaasi u ah, u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awooddeenna isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka, lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga. Taas waddo aan ahayn oo furan ma jirto. Waddo kasta oo taas ka soo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato. Diyaarna uma aha dadka Soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa quluubta inuu hanuuniyo, dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaad ogtihiin amni darro, gaajo iyo macluul iyo abaaro, maxaan ku yidhahdaa kala qaybsanaan, cudurkaas maanta Covid-ka ahoo cid ka waraysa aysan jirin, cid si gaara uga waraysa. Nasiib darrada ugu weynna waxay tahay intaas ummadda Soomaaliyeedna horaan ugu sheegnay, mar kalena aan ugu celinaynaa caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagna. Markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladay u hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas uu buu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay. Dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnima kuma jirto, waddankan uu mas-uuliyad darre la muujinayo oo qar laga tusi tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa, waxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye. Aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimana ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaataahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo la xajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay.
وأشجني مسؤولية دادت كي أودي بنا يعني إني كفير سدان مركي أودي بنا كدي من إن أنا كهار إن أيكو إلى شدان مدحينا فرماج أنت أسكبنا الظلمي لوجود القادم ماي وإن هدجه نفرتين هدوه يرادي دلك بربرايا ما بربرايا صوت الوين يشجع إسكال هذا تام هذا تلكومنيكيشن بنكي هذا بيها كورنتها دول ده ما يكذب توش عارف كيس كماله دولة ده تكتب كي لو كجول أسرع ما ذحينا كيها أفر مهلا إذا كنت ما دعتوا يلا جرانك ديار ده لكذا هي برلمان كي تكنت أفر تنا أمي سوما ورديس فتوح فيها قبيلنا والله بربورة هرت يعني إيه واحد بربورة يا ملك أسرع ستر تيم سكت تيرينا حضو صلاة درس الدين وحين لنا واحد ستين لقاك السكاية مركو دعاية سكاية أنا وحاكي صعب حدوك في سنة لا وصل الملتريا اللي يقلي قول يري جامعات أكيد مليس إلاء الملتريا قشو واسه وقالي إنت عاكي جامعات حمر أو إمي وفريت ووهي ما قال لا اسكي جوي بلك واحد دنيا هني شيقا وحكس الدولة دالهات وحكس الدولة دالهات ما أنت وحكس وحالة داتك اسكاله مدعين فرماجة وحالة دبايسو داتك إلي وحليهين دبايسو إنو كدوم يو ربا من كيالي إنو إذا كما هاي كرمنا بنام بحر نبضى هنا أسوب بحدين وهذا عصنينا ديار متي ديار متي أنا جاي نهرك عين إن كده وين تاريخنا مدعين سومالي إذا كمدعين دل كل الدنيا كنا كمدعين إن هشيس إنت أسلك أو تضبع على شلال بلايين دولار إكو كعيسو إن دل شيء شيء لو صحيحه سيبو ماليسي هل لو صحيحه أيضا وحنت دورك وسن جوين حلالنتي سن جوين قريقة جود وسن جوين حكومة دي جود دي وزير ده على وقت هلا قلي أرمان يا وظهر كقلا نيسن جوين دور القبلة وحبك وين رئيس الوزراء هاي الجاسين تا يمدحنا مدحلات كيسة ما عندنا إيه كلا عررين لكن وزير كي أو شيء إن أو أرنتاس مدحنا هلا هو جا وحونا عاد يستسلم هرو الشيء وحكست أنت إن كروه أو أسرج هاي نكبري صوام علينا تاس إن كده شيء هي هذا موقت وعربنا مركا وأن طلبناهنا تلاوين كسو حق حقا إلا قادو إن طلاب وريز الوزارة الجارسين تكقادو إدي فالكاس كله بالهاد هديتها قدي إيه هديتها وزير إنتبه لابو إن حقتا معلومات كأي حيان قعنتا دولد الوسو عليو وهدى لغسو بعيو قعنتا دادكي اسكو دايي إني لنصدان عرنتاس إيادا وإن هانت الأوراها قود إي قريغاك قود أريتاس كسو ساران هي حكومة دبا موقف كودة أي عديان سي شركة لها سوق أي سر هدك بعدي سوق وسي جينين وشركة لك واوين أي سنكسي يبسنين هشيشة داس وأي عدي هشيشة داس إنه يهين كوب بوري أي اللوبة هيا إن يدو عبار الجيران أرقق حسدي أي شعب كقما ديسو دقاليه أوهوسو صعدو هيديه دلك أي ودع عريان سيهين dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugaayaan in ninkii ummada Soomaaliyeed u dooratay inuu dibka ka saaro isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro xalna u arko in xafiis dawladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummada Soomaaliyeed in halkan la soo gaaro waa ayan daro aan hore ugu dignay sidaas daraadeed ciidamada amaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa in aanay dhig faraha la gelin in aanay dumin ilayska yar ee dalkan u soo baxay in aanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo in aanay barakicin hooyooyinkooda ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan in aanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed in aanay kale eriyin dunida inoo soo gurmatay maanta waa maalintii aad u dhaarateen in laydinku baxsado
ومالنتي أتكفوغان لهيدان إناد قف أديكتان دغيستو أغو هدادان حالك خيبك النقن وحاد خيبك تهي دباتة دلك